open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Habeenkaas aniga shaqeynayay, sidoo kale saacaddu waxay ku beegnayd 4 saac oo habeenimo. Wax yar ayaa dhinnayd xaafadda ina aado gaajo ay qabatay. Waxaan soo aaday meel yar oo qadiima oo gas station ah. Meeshaan waxay ku xuntahay malahan meel parking la gashto, macnaha gawaarida meel la dhigto. Ugu dambeyn meeshii markaas soo gaaray, gudahan soo galay. Abaara horta meesha taagnaa, waxaan ku qornay 24/7 inuu open yahay. Aniga waxaa islaabayba xirneedba. Albaabkii ku qarqaraacay, hooy, yaa jooga meesha? Raydha maxaa dhacnay oo Abaara meesha taagnaa? Maxaa iga furweyda? Raali noqo saaxiibo. Okay, maxaa ka iibiyaa? War chicken kaas iyo chipsigan iga iibi. Amay baarisani oo baashaan? Maya, hadda mar dhowaa oo la baxayaba. Okay, albaabka maxaa u xirata laakiin saaxiibo? Okay, bal ii xisaabi, meeqa waa intan? Waa $200. Oo, wixii naqaalisananiyo. Okay, laakiin rasiid ma ii jirti saaxiibo, shakiyaaba ka qaada adiga. Wuxuu ii yiri, waxaa rasiid ku jiraa ma la wariyaa? Anakaa noogu soo galaysa meesha aqoon ma noo leeda? Raa aniina booliis ee uma jeedin miya? Booliisnimadaada maxaa iga gala? Albaabka ma furay? Caawa, cashadayda waa adigaba. Ninkan xabadu watay uu la soo baxay, wuxuu igu yiri xabadan aad kugu baabiina, war ani waxaa igama qaadaysa markii dambe oo isoo fasaxay, anigana ma bixin gaariga ku jiray, oo ninkan wuxuu samayn doono aan ka fikiray. Wax yar kadib ninkii wuu soo baxaba isagoo hubaysan, gaariguna qaatay. Aniga booliiska aaday, waxaan ku yiri ninkaas aniga caawa ruqsad uma haysan, waa dili lahaa. Markaasi ii tiri, oo gas station kan 5 saacaba la xiraaye, oo ninka meesha muxuu ka dhex qabanaya marka tuugu ah miya, alaabta islaameedna waxaday? Ha, waa tuug caawa, badbaada walaa, si xuna lagu dilaa. Bis, habeenkaa wixii ka dambeeyay aniga cashadayda horaa usoo qaadan jiray, meelna kama doonan jirin, asxaabey layga saara. Da'daydu waa 31 jir, sidoo kale waxaa dhalay wiil lagu magacaabo Luuk, wuxuuna jiray 7 sano. Saaxiibkiisna wuxuu ahaa 7 sano oo isku da. Haddaba, aniga waxaa saaxiiba ahayn wiilkan yar aabbihiis. Maalintaas waxaa keenay meel garoon ah oo iska dheelayeen kubad. Ugu dambeyn kubaddii xoogga u laaday, waxayna gashay keymaha dhexdooda. Bis, wiilkii yaraa oo saaxiibkii dhalaa aaday si u soo qaatay kubadda, ninaana ku gambanaya dhinacaas, jab uu qabtay wariyaa kaala mandhocyo uu la sii orday. Anigana waa u wacay, adeer Chali, wiilkaygi ku aaway. Ha, maxaa sameeyaa wiilkan oo lagu ammaanaystay? Ugu dambeyn waxaa maqlay qeylo dhinaca ka soo yeerayso. Waa soo orday, waxaa wadada ka helay oo kabihiisa dhulka yaal. Waa waray, kabahan kuwiisi soo maaha Chali. Waa soo qaaday kabihii, sidaa wiilku u raadinayay. Ugu dambeyn waxaan ku arkay asagoo meel luuqa fadhiyo. Ha, oo ina ii, adeer maxaa ku helay? Kaala bal gacantayda qabso. Adeer waxba iguma dhicin, laakiin ninka wuxuu yiri adigu uma baahneen, ee ninka wiilkiisa rabay. Aniga arintaa markaa ma shoodka qaaday, dhib ma laha adeer, ninka wuxuu naga qaaday male. Bis, ugu dambeyn anagoo sii baxeena waxaa arkanay ninkii oo meesha isku qarinaya. Wariyaa mandhocyo, wiilkaadaa rabay inaa qabsado, wiilka oo ku qaldamay. Aniga booliiska aaday, wax walba u sheegay. Waxaan ku yiri wiilkaas wiilkayga yaruu rabay inuu qaato, ee meelaanuna isku qariyay Baara. Wiilkii yaraa su'aalo la weydiiyey, ninkaa aqoon ma u leedahay? Maya, wallaahi weligay maana arkin. Dhib ma laha, ninkaas waa soo qabanaynaa, waa dembiilo weyn, xabsiguna ka soo orday. Habeenkaas waa sii seexan rabnay, wiilkayga Luuk wuxuu yiri, aabba ninkaas mar walba waa arkaa, aniga wadnaha zaa'id ii shaqay, iskuulka xataa waa ku arkaa. Ha, wuxuu yiri dhowr mar waa ku dilayaa, laakiin aabbaa xarash u haya. Maalintaa wixii ka dambeysay waa soo guurnay, asxaabey layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadii.